ku dhaca jirkaaga marka aad soonto bisha Ramadaan? Kow, marxaladda koowaad. Saacadaha ugu horreeya qofka sooma waxba ma dareemo inta badan ilaa jirku uu bilaabo xadaynta baahida jirka soo wajahda. Markaa jirku waxa uu bilaabaa in sokorti kaadsaneed uu tamar ahaan u isticmaalo. Sida caadiga ah, 25% waxaa isticmaala tamarta maskaxda, halka inta soo hartana loo qaybiyo jirka. Labo, marxaladda labaad. Celcelis ahaan 5 ilaa 6 saacadood kadib, jirku waxa uu bilaabaa in duxda ama murqaha ka raadiyo tamar uu ku maamulo shaqada guud. Sonkor, taa oo ku xiran hadba inta ay la'eg tahay tamarta u kaydsan qof waliba. Halkan waxaa ka bilaabanaya calaamadaha soonka, waana xilliga uu qofka sooman dhimayo culayskiisa. Saddex, marxaladda saddexaad. Nadiifinta jirka ee sunta, kolesterol iyo sunta murqaha la burburiyey. Marka jirku soo burburiyo duxda iyo murqaha tamarna ka dhigto, waxaa ka dhasha sun, taa oo waxyeeli karta xubnaha jirka. Si uu jirku uga hortago sunta, waxa uu sameeyaa nadiifin. Xilligan waxa uu dareemaa qofku madax xanuun, wareer, caajis, daal, murqa xanuun. Dhammaadka marxaladan, madax xanuunku waa uu yaraadaa, cadaadiska dhiiggana hoos ayuu u dhacaa. Afar, marxaladda afaraad. Nasiinada dheefshiidka. Maadaama cunto qaadashadii uu yareeyo qofku, waxaa dhacda in dheefshiidkiisu nasto waqti kooban. Shan, marxaladda shanaad. 10 maalin ee ugu dambeeya soonka, jirku waxa uu la qabsadaa marxaladaha soonka. Jirkaagu waxa uu noqdaa tamar badane, waxa aadna isku arki kartaa xasuus badan iyo dareen dheeri ah. Waqtigan waa xilliga jirku si ku filan u saaray dhammaan suntii ku kaydsaneed, waxa uuna awoodaa in sida ugu wanaagsan u shaqeeyo. Si kooban, faa'iidooyinka bisha Ramadaan. Waa habka ugu sahlan ee miisaan dhimista. Waa waddada ugu sahlan ee lagu yareeyo ama looga hortago sonkorta type 2. Waa fursadda ugu sahlan ee jirka sunta looga saaro loogana hortago wadna xanuunka. Waxa uu hoos u dhigaa duqowga. Waxa uu ka hortagaa xanuunada maqaarka. Waxa uu isku dheeli tiraa dheefshiidka. Ugu dambeyn, laakiin faa'iidada soonka ee bisha Ramadaan waa ay ka badan tahay inta aan halkan ku sheegnay. Haddii uu ku cajab geliyo bogeen, si aad noo dhiirigeliso, fadlan like, share, subscribe. Hoosna noogu soo qor commentigaaga.